حكومة مدحويني حسن شيخ محمود ايا قراتينا اسكو قوم ميساي وده هادالادي سومالي لان يو سوماليا مقدشو ايو جبوتي ايا لحدي بلودي وقودن بيساي دادالوغو تشري سيدي ايسو هورتاقي لهايين سومالي لانين ايها شو اقونسي عالمية قلسي تلابو ينكي اي كوباتين لهايين ايا دمانتو دوحا اي كسور دمادير دكي تلاان انتاسي كديب قيلي ايا حسن شيخ محمود او ودن كقدر اوو حلين ايو ayaa go'aansaday in Soomaaliland si toos ah loola hadlo iyadoo lagu qancinayo in afti dadweyne laga qaadayo muddo 6 bilood gudahooda si ay uga noqoto heshiiska Itoobiya balse madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo hore u joojiyay wada hadalladii Soomaaliya ayaa ku gacansayday codsigaasi oo qadar loo soo dhixmariyay waxana uu sheegay Soomaaliland inay ka daashay wada hadallada Soomaaliya ee madaliska noqday siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya macaraha u hayaana aanay daacad ka ahayn Soomaaliland iyo Soomaaliya inay si cad u kala baxaan qorshahaasina markii uu guuldareystay diblomaasiyiinta ayaa tala isugu noqday oo mishiinkooda ugu weyni uu yahay madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Umar Geelle waxana la ogaaday inay heleen qorsho kale iyo rajo kama dambaysa oo ay markale tijaabinayaan Soomaaliya iyo Djibouti ila wareediyada ayaa sheegaya in Ismaaciil Umar Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud ay si rasmi ah ula xiriireen waddanka Ingiriiska oo ay Soomaaliland isku wanaagsan yihiin markii horena gumaysan jiray oo isagu xurriyadda siiyay Soomaaliya sidoo oo kale muddada dhaqdhaqaaqyadan ay socdeen waxa ay joojisay hadalladii xanafta lahaa ee baraha bulshada ay u soo marin jireen Soomaaliland madaxda magaalada Muqdisho waddanka Ingiriiska haatan waxa la wareegay xisbi Soomaaliland taageera sidoo oo kale la doonaya inuu si rasmi ah u aqoonsado isagu oo codadkii ugu badnaa kaga guuleystay ee abid waddankaasi uu xisbi ku guuleysto ila wareediyada diblomaasiyadeed ee xuquuqal heshay ayaa sheegaya Soomaaliya inay ka codsatay waddanka Ingiriiska inuu dhixdhixaadiyo Soomaaliland iyadoo oo shardiyo adag uu ku xiray hase yeeshee ka aqbalay codsigaasi waxana ka mid ahaa shuruudaha uu ku xiray sida ila wareediyo u dhun daloolaa warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyay in laba waddan oo siman wada hadalkooda uu dhixdhixaadinayo Soomaaliland iyo Soomaaliya ayna ka wada hadli karaan oo kaliya sidii Soomaaliland ay u heli lahayd xurriyadooda kulamaduna ay noqonayaan hal wareeg oo kaliya oo wax jiitama aanu Ingiriisku damaanad qaadayn Muqdisho ayaa ku calaacashay inay beer dareysay wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya ayna si weyn uga qoomamayneyso luminta kalsoonida Hargeysa oo ay madaxda Soomaaliya ballamo badan sameeyeen sida oo kalena ka baxeen wada hadalladii madaliska ahaa ee Suudi tan iyo 2012kii ayaa ku soo dhamaaday natiijo la'aan iyada oo Soomaaliya si khiyaamo ah kula wareegtay hawada deegaamada Soomaalida oo ka dhaxaysa Hargeysa iyo Muqdisho madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Ismaaciil Umar Geelle ayaana rajadoodii kama dambaysta ahayd ay tahay waddanka Ingiriiska hadii ay Soomaaliland ka aqbasho inuu dhixdhixaadiyo Soomaaliya iyo Soomaaliland ila wareediyada ayaa intaas ku daraaya toddobaadka fowdo ay nagu soo haya inay Soomaaliland soo gaari doonaan wifdi ka socda waddanka Ingiriiska oo sida fariinta waxaana haatan ay arkeen Soomaaliya iyo Djibouti markii ay ka soo xirmeen dhammaan albaabadii diblomaasiyadeed muddo 6 biloodana ay u xusul duubayeen inay joojiyeen heshiiska safgarada madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed mid kaliya tii wax ka bedeli karta heshiiskan inay tahay Hargeysa iyo Addis Ababa oo ka dhaxayo hase yeeshee dadaalada kale ee ay waqtiga ku lumiyeen aanay ahayn kuwa natiijo laga gaarayo wadahadalka ay Soomaaliya doonayso haatan geed dheer iyo geed gaabanba u kortay ayaa madaxweynaha Soomaaliland uu albaabka u xiray isaga oo sheegay wax natiijo ah inay Soomaaliland ka gaadhin waxana ay ku gacansaydhay xukuumadda madaxweyne Biixi dalabyadii ugu badnaa oo uga yimaynayay wadamada ay Soomaaliya xulufada yihiin kuwaasi oo isku dayay inay ku qanciyaan damaanad qaadka qaladaadka badan ee Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliland ka codsanayay inuu janis kama dambaysa siiyo Soomaaliland ayaana haatan u muuqata inay ka ilbaxday dareenkii walaaltinimo ee la isku duutiyay iyo doonistii Muqdisho iyo doonistii Muqdisho oo ahayd Hargeysa inay u arimiso lama oga inuu aqbali doono dalabka uga imanaya waddanka Ingiriiska iyo wafdiga ku soo wajahan madaxweynaha Soomaaliland wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.